wafti ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dowladda wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamuud Reera ayaa maanta gaaray degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Akoorintiyana wafti uu gaarin degmada Qorlugud waxaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey degmada Wadaamago, deegaanada Muraayada, Kaartada iyo deegaamo kale, waxaana markay waftidu gaareen degmada Qorlugud si diiran u soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool degmadaasi oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis. Sidoo kale soo dhoweynta wafdigan uu hoggaaminayo wasiir Cali Mareexaan waxaa qayb weyn ka ahaa kooxda sportska ee ka dhisan deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa wafdigan loo soo gulbiyey gudaha degmada Qorlugud iyadoo si ballaaran loogu soo wareejiyey shawaaricda iyo wadooyinka waaweyn ee degmadaasi Qorlugud. Ujeedka safarka wafdigan ayaa daaraneed ku wacyigelinta bulshada deegaamadaasi diiwaangelinta dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Buuhoodle. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib wafdigan lagu soo dhoweeyey goob aad loo qurxiyey, waxaana uu qornaalkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiya degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, madax dhaqameed, odayaal, haween, kuwaas oo dhammaantoodba ka markhaati kacay waxqabadka wasiirka hawlaha guud ka qabtay dalka, gaar ahaan deegaamadaasi. Insha Allah macalina, in Qorlugud horena waad u timi, maaha markii koowaad aad timaado, markii saddexaadna maaha, marar badan baad timi. Maantana insha Allah kuu macalina, Qorlugud kalgacaylkay kuu hayso iyo siday kuu jeceshahay ee ilaa xalayso ilaa habeen hore ay soo dhoweyntaada u soo jeeday idinyo wasiirada kale iyo waftidaad hogaaminayso, waxay mudana wasiir kuu ballan qaadayaan inay diiwaangelinta soo fool leh ee wakhtiga dhow had degmadu ay geli doonto iyo gobolkuba inay si mugleeyo miisaan la u galaan. Waxay mudana wasiir u diyaar yihiin markay diiwaangelinta la galo insha allahu tacaala ee la qaato kaarka si mugleeyo miisaan loo qaato marka la gaaro insha allahu tacaala xilliga mustaqbalka doorashada xilliga iyo waqtigeeda marka la gaarana waxay diyaar u yihiin inay u codeeyaan xisbiga kulmiye. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mudana wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oo kugu soo dhoweynay waxqabadkaaga ballaar ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku baahsan, hadday wadooyin tahay, hadday waxqabad kale tahay. Waxaanu si xurmo iyo sharaf iyo maamuus leh u soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Runtii horumar laxaale ayaa intii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ay xilka qabatay, horumar laxaale oo aad u horseeday wasiirka Cali Maxamed Xasan uu hormuud ka yahay oo kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad mid walba qabtay baa halkan maanta ka muuqdo yaale. Caruur iyo iroole diyaar baa lagu yahay, waa lagu diyaar garoobay, haddeerna diyaar baanu ku nahay wax allaaliya wixii aad tidhaahdo ila qabta inaanu kuwa qabanno. Baahida koowaad ee ugu horeysa ee aanu doonayna inaloo qabto oo aad noo dhagax dhigtid waa wadada, wadada weeye ka hawlaha guud iyo goriyeynta wadooyin kuna kuhoos yimaadaan 40 kilomitir u dhexeeya Wadaamago iyo Qorlugud. Haddii naloo dhagax dhigo oo aad noogu dhawaaqdo annagaaba samaysan kara. Aliyow guulaysa weliga marin kadaal, xaasidkiiyo cadowga hay dalladaaga qabay, aliyow waa ku hanaayna hoggaan ka hay. Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxaan u dirayaa hambalyo hambalyo hambalyo. Cali kelmad baan odhanayaa, aliyow ammaantaada waad maqlaysaa dadweynahow. Wadada dawladdu wax ma qabatee, dadweynaha waa qabta. Wadada dhagaxa u noo dhig, wadada annaga samaysanayne. Ageesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir dowladda wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Siraa, iyo wasiirka hore ee warshadaha dowladda Riyaale. Waxayna dhammaantoodba dadweynaha degmada Qorlugud ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta qaataana kaarka codbixinta. Maadaama dhallinyaradu hore u xustay inaan u aqoonsano wasiir Cali inuu yahay hoggaamiyaha siyaasiyiinta mustaqbalka, war miyaanay sidaa ahayn? Hawsha maanta aanu soconnay ugu weyn waxa weeyaan waa ogtiino, waa diiwaangelin. Diiwaangelintu maanta waa tartan, waa tartan degmo, waa tartan gobol, waa tartan dal. Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dunida kula tartamaysa halka u sarreysa. Waxaan markaa leenahay
وين لو ديار جروب الديوان قلنتا وين كم هذا اللي صار وينتا ليه ما عليه فايتة ترسم تهيجا وكبو هولي وحا ايلي مكاتشونينا ورلو شريتو مغارة دي مردو ابو هولي وحاكها اللي بروفيسر علي خليف قاعد وحو الشاري هو ما كله واقعي اللي سمعي الله ولا هذا اللي منيح لكي مرد السعيد البو عودن وحي سمعي الله انا نور أن كل هذا إنه هؤلاء إنه كلهم يسكتون إنه هنا ديار بينهم هاي إنه هنا نبت قليل إنه هنا قد ديار كرولا قالوا لي هل ديار كرولا ديوان قال أنت ما ها قالوا لي ذوقوا فهي كده عيسى دول كبوها دولا فهي كده عيسى دول كصول فهي كده عيسى دول كسراب وقدام بيتنا وسيرك وزارة هؤلاء قود وحاو كل قدوسيي كوحدة كل عيارة شبكة عالم هي قرلوك نيوس وكو قولاجتين كوب دح مريا فرطاكو حوضة كاليسان دقمي ياسي قرلوك كوب كاسيو لغو ماموسي وصير عالم ريحان اسلامر كان وسوق مقابيه قدوبية حسبية كل مياه دقمي داسي سلبان المسيعيد سلبان كيكو تيفيقة عالمي ياستار دقمي دا قرلوك قبل كبو حوضة